waxaynu warbixinteenna aynu ku soo qaadan doonaa isla markaasina aynu ku jilleeci doonaa dalkaasi Kanada oo caasimadiisa la yidhaahdo Ottawa ayaa waxa uu ka miyey dalalka caalamka ugu horumarsan dhinaca dhaqaalaha iyo wax soo saarkaba. haddaba aynu ku bilownay warbixinteena dalkaasi Kanada ayaa wuxuu ka mid yahay wadannada dhaqaalihiisu ugu horumarsan yihiin dhinaca wax soo saarka iyo xagga agabka wax iibsigaba. inkastoo suuqyadaasi Kanada ay ku kulmaan boqolaal iyo boqolaal ka mid ah shacbiweynaha ku dhaqan dalkaasi ee u dhashay iyo dad ajaanibiina oo markaasi iyagu dalxiisayaal ku jooga iyaga oo kasoo tabashleeya dalkaasi Yurub Galbeed. xilliyada suuqyadani ay ugu saxmada badan yihiin ayaa waxay ka mid yihiin xilliyada fasaxa caadiga ah ay ku jiraan iyo xilliyada xagaaga ah. dadkani waxay inta badan u ordayaan oo ay markaasi gadanayaan alaabooyin kala duwan oo ay jecel yihiin oo ay suuqyada ka raadsanayaan iyadoo qof kastaaba dookiisa ciyaaraya oo markaasi uu iibsanayo alaabta uu jecel yahay. inkastoo dalxiisayaasha dalkaasi ku yimaada tamashlaha ay inta badan lacag qaaliya ay kasoo gasho dalkaasi, handle waxa ay tahay in ay kusoo dhiiradaan dalxiisayaal badan oo reer galbeed ahay isla markaasina dalkaasi Kanada ay yimaadaan. dhinaca horumarka wadankaasi ka hirgelay lama soo koobi karo, wadooyinkiisu kaala arag indhaha ku doogsanaya. dhinaca naqshadeynta guryuhu waa qaar injineero heer sare ee ay dhiseen isla markaasina ay ku farayareysteen. wadankani waxa uu ka mid yahay wadannada hodanka ah ee dhinaca dhaqaalaha hore uga maray dalka. dadka ku nool dalkaasi Kanada ayaa waxayn dad markaasi raax ku kora oo balbalaadhay. inta badan waxay ay dhigtaan lacagahooga akoonnada markaasi baananka caalamiga ah iyagoo oo markaasi maalgashina ku sameeya mashaariic kala duwan oo dalkaasi lagu horumarinayo waxna loogu dhisayo. dalkaasi Kanada ayaa waxaa inta badan uu leeyahay baanan kala duwan oo markaasi dadka markaasi u dhashay dalkaasi amaahiya lacaga qaaliya iyagoo dadkaasi la saarayo dulsaar aanay dareemaynin. kabacdi waxay noqdaan in dadkaasi markaa muwaadiniinta ee baanku lacagta amaahiyay in kabacdi ay u soo celiyaan lacagtii markaasi baanka ay ka amaahdeen. lacagtaasi amaahashadeedu ay dhex wareegayso dadkaasi waxay keentay in dadku markaasi ay ka faa'iidaystaan oo ay uga faa'iidaystaan inay markaasi wax ku qabsadaan isla markaasina guryo iyo hantiyo ay ka dhistaan. haddaba warbixinteenan aynu ku eegaynay dalkaasi Kanada oo ka mid ah dalalka ugu horumarsan caalamka
isla markaasina maalinba maalinta ka dambeysa horumar ballaadhan ku tallaabsanaya. Inahaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa isla dhinaca soo jeedinta, isku habaynta iyo soo diyaarintaba. Waa anigu Cidrus Cismaan, Mr. Ayubi. Akhyaar intana warbixinta warbixin la mid ah aynu ku kulmi doono, sidaas iyo isma dhaafno. I'm a sucker.